مدحوينها ودنكا مريكنكا دونالد ترامب ايا كنوح نوح صدي دلالك حبناها كأقولها امانك يتشمعيادا غرومها كرد حيسا ان اي كلاش غيان ودنكا سي مريكنكا سيدي ايران آني اصميسان لهين هبنوك ليارا مدحوين ترامب او قدوميني يشيركا قولوه يساقا يمي ايا شاقا ان عدي اوه قامسامي ويدا عناقبتين تاو دلكي سوساري ودنكا سي ايران اي مدن دون تعواقب اضاق وحانا هذا الذي سيكمدها. I ask all members of the Security Council to work with the United States to ensure the Iranian regime changes its behavior and never acquires a nuclear bomb. وحان كعود سنة يقولها أمانك إن أي كلا شقيان دولة مريكنك هم سيمدا إن دولة إيران أي بدشها بدقن كيدا أو آني ولقد هلين بوم نوكليار Any individual or entity who fails to comply with these sanctions will face severe consequences. عيد كاستا او كوغول درهيسة تسوچه دين تاعونا قبطين تاعانو ايران سارني وحا اي متيسان دون تا عواقب آدي آد ادران مرايكان كا ياعونا قبطين تي مركله كسوره غي ودن كاسي ايران كدب مركيو كبحاي هشيسكي عالمي غاها اي برنامج كا نوكليير كا اي ودن كا ايران دولدا ودنكا ايران ايا هادلكاسي كفل عليساي او وحا اي ترام كويديساي انو كو تكريفلا يو غلها امانكا مدحوينها ودنكا فرانسيسكا ايمانوال ماكرون او اساغو الا ايو هاتان تاغرسن هشيسكا لالاقلش لبادي كون يوشان يو تبانكي ايا وحا او كوباقي ان للا يما دو استراتيجيات مستقبل دير حانا او غلها امانكا او لها اللي يو كويري وحا آن لقبا مدحوينها مرايكنكا يولكي سحتا هاد دي آنو اسكو دي دنهي هشيسكا نوكليياركا لكن وحان رميسانهي ان آنو اباهانهي ان آنو سيودا چراه ولاني مادنو استراتيجيات مستقبل دير او آنكو كوبنين اون عنا قبطين ايو ان ايران هل كيدا اون لغو هايو مدحوينها ودنكا مرايكنكا شركا غلها امانكا اي دعاي سببتا اوهو قامين ايي waa in dalkiisu u haatan u hayo xilka gudoomiyenimada golaha ee meertada ah hase yeeshee madaxweynaha wadanka Iran Hassan Rouhani ayaa si kulul ugu jawaabay hadalkaasi Donald Trump Mr. Rouhani ayaa sheegay in aanay jirin cid Iran ku khasbi karta inay timaado miiska wada xaajoodka Rouhani waxa kale oo uu sheegay in dunida maanta dalna aanu dal kale u cagajugleyn karin وحانا او انتا كدرا ان آن لهلي كرين حال داما ان اسمري واقا هاتن تاقن لقودا ميجا ودا حاچود بوليسكا كشاقين اي مقال حيبيت كاللو تمش لها تاقو اي كتا لا دالكا مكسيكو ايا دمان توت باريطان لقو هيا ايا دا اولوغا شاكي سنيا هاي ان اي كو ملمينكو حدن بي ليالا ciidamada badda ayaa isku geydaamay xarumihi booliska waxayna hubka ka dhigeen 700 oo askari booliska federaalka iyo militariga ayaa haatan gaaf wareegaya magaalada Acapulco magaaladan ayaa 1900 iyo 1960-meeyadii noqotay magaalo canaanimo iyo dhaqaale badan isku fuuqfuuqsatay balse wixii intaa ka dambeeyay waxa ay xudun u noqotay ka ganacsiga daroogada kadibna waxaa ku batay dilalka ciidamada badda booliska gobolka iyo booliska federaalka ayaa fuliyay hawlgal weyn waxayna isku geydaameen xarumaha waaweyn ee booliska magaalada iyaga oo sameeyay jidgooyoyin intaas kadibna xarumaha ayay galeen kadibna boqolaal boolis ah ayay hubka ka dhigeen waxayna ciidamada booliska kala wareegeen qoryihii rasaastii qalabka xabada difaaca iyo qalabkii ay ka xiriiri jireen waxa ay sidoo kale xuleen 2 taliye oo booliis ah oo looga shakisan yahay dil taliyaha booliska wadada weyn ee wadnaha ayaa isna la xiray kadib markii lagu arkay isaga oo wata hub aan diiwaan gashnayn dhammaan booliskaasi iyo taliyahooda ayaa baaritaan lagu hayaa booliska oo dhan ayaa laga qaadi doonaa qiimeyn la xiriirta in lagu kalsoonaan karo iyo in kale waxaana wax laga weydiin doonaa suurtagalnimada in ay wax calaaqaad ah la leeyihiin burcadda dambiilayaasha hubka askarta iyo qalabkii ay isticmaalayeen ayaa bakhaaro lagu xiri doonaa howlihii booliska waxaa qaman doona ciidanka kale ee booliska ah ee gobolka tan iyo inta ay baaritaanadu ka dhammaanayaan sida uu sheegay mas-uul ka tirsan gobolka Guerrero
هولجالكن يا يميكا دي مركي اي مسؤولين تو اركان اي سراوك عين فلال دنبيد يدا مقالدا اسلام مركان اي اركان ان بولسك اي سن وحت اللابو اهقادينين سندكي هورد دلالك اي سراوك عي اساقو قاري دلكاسي بقولكي روح با بقول ايو الليح وانا ترادا اقو بدن ادونك او دن مركا لبربر لغو مقالدا لندن هل دیوی عفرتن یوشن ایو دل کو هامیشی بقول کی قف ای کنو شهیبا انتی او دحیسی لبادی کنیو لحیو تبانکی الا بشی سبتمبر لبادی کنیو تدبیو تبانکی بشی چنایو ایو وسارد دا ریمه دبید دا ای ودن که مرایکن کو شغاله دا کم ممنوع داین ایو سفران مگال داسی بوكان نادا قبا حانون كبارا لايسكا اما فاليقا وحا لو سمييرها تشعصوب سي اي مركلا اولوغا ايان ايقا او اي كورا كيميهين قلب مشينا علمي بارا ياشا چاما عدا اليوز فايل اي ودن كاسي مرايكنكا ايا شيغا ايا انددكا كدا وعمي حانقولها دابركا اما لف دابرتا اي اوودي دونان اي سعودان ايادا او قلب كورن توكو شقين اي لغا قلين ايو دابركا qalabkaas oo dibiraya hawshi xangulaha dhabarku uu qaban lahaa khubarada ayaa waxa ay sheegayaan in qalabkani uu dadka awood u siinayo in jirkoodu uu markale barto sida loo socdo isla markaana ka caawinaya socodka lugaha xitaa hadii ay maqan yihiin biliglayaasha maskaxda dhexdeeda ku jira biliglayaashaas oo uu ka soo maaxdo go'aanka qaadashada tallaabada marka uu qofku doonayo inuu tallaabo hore ama gadaal gadaal u qaado haddaba marka la eego shaqada cilmi baarayaasha laba bukaan jiif oo hore dhaawac uga soo gaaray laf dhabarta ayaa waxaa lagu tijaabinayaa qalabka daasadda ah ama wax lugaysiinaya muddo 85 usbuuca kadib dhaawacooda warbixinta khubarada ayaa waxaa lagu sheegay in 1.2 milyan oo qof ay la tacaalayaan xanuunka baaralayska ee laf dhabarta ku dhaca ama faaliga siciid axmed timreyse wararka telefishinka caalamiga ah ee star